oo fidyada ah haddaan kariyo oo dad aan ku afuriyo iyadoo karsan ma iga ansaxaysaa? Cuntada fidyada ah haddaad dad ku afuriso ma ka ansaxaysaa? Jawaabtu wax weeye, dadka aada ku afurisay hadday masaakiin yihiin, ilaan laba arrimood baa kala duwan. Sideedaba afurintu iyo ajirka lagu sheegay masaakiinta khaas kuma aha. Ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay ruuxa aada afurinaysa inuu miskiin yahay laazim ah. Xataa taajiriinta afur u samayso oo ay agtaada ku afuraan, ruux sooman soomaada afurinin, saas waay. Amaa fidiyada dadka soomi waayey raashinka ay bixinayaan masaakiin baa iska leh. Dadka aada marka ku afurinaysa hadday masaakiin yihiin, sax fidyadaadii way kaa guday. Waa inayna dad oo haysto oo aan masaakiin ahayn ayna soo gelin. Sida haddaad ku bixiso afur ku bixiso ama raashin bisil oo kale aad siiso, la baasa insha allahu tacala waa gudaya ama waa gudmaya. Wallahu aclam.